ciyaaraha kubadda cagta ayaa ah isdhexgalka bulshada iyo sare u qaadida fahamka kubadda cagta iyo muhiimadda ay leedahay. Deegaanada xeebaha ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ah deegaano ay ka dhisan yihiin naadiyo badan oo ciyaartooy ah oo hami ka leh sidii ay guul uga gaari lahaayeen inay xirfadooda u soo bandhigaan. Garoomada ay ku ciyaaraan iyo agabyadii loogu talagalay ciyaartooydaasi ma ahan kuwo dhammaystiran. Qaarkood wax ay ku ciyaaraan garoomo bacaada, haddana waa kuwo ku dhiiran inay hibadooda soo bandhigaan, rajadooduna ay iftiimiyaan si ay ula mid noqdaan ciyaartooyda dhigooda. Halkan waa deegaanka Raskamboni, waxa uu leeyahay hal garoon oo uu maamulka deegaankaasi hirgeliyey, inkastoo uusan u dhammaystirnayn sidii loogu talagalay. Gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Badhaadhe ayaa Jubbaland T V uga waramay caqabadaha guud ee heysta ciyaartooyda xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Horta baahi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaabi karo. Baahi hadda media laga sheegay waxba ma tarayso, Ilaahay subxaanahu watacaala hayna soo kaabo. Baahiyaha gaarka ah ee aan qabno waad arkaysaa garoonka hadda aan taaganahay waa garoonka Raskamboni. Waad arkaysaan bilicdiisii iyo siduu yahay waa meel dhul ah oo aan tarabuun iyo midnaba haysanin. Khayr Allah ha siiyo maamulka degmada Badhaadhe, ugu horreeya gudoomiyaha degmada Badhaadhe mudane Maxamed Farax iyo taliyaha amniga Raskamboni Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Shereero ayaaba intaaneyta inoo keenay oo dhisay. Inta kalena waxaan ka rabnaa dowladda iyo madaxweynaha inay kaalintooda ka qaataan haddii aladin. Garoonka hadda midkan ugu weyn oo Kamboni lagu ciyaaro waa garoonkan. Dhowr naadi baa ka dhisan, waana ku yaryahay, kumana filno, tarabuunna ma haysto. Marka garoonka waa midkaad arkayso iyo mid kale oo gadaal ah, laakiin kana hadda lagu dheelaa oo ugu weyn, garoonka hadda ugu weyn waa kan. Horyaalada loo qabto Raskamboni way jiraan, sideedaas ka mid a way jiraan, laakiin sanadka dabayaaqadiisa sidaan kale ayaa la qabtaa. Inta ka horeysayna dhallinyarada hadda waxay ahaayeen waa maamul hoggaan la'aan baa haysay, haddana hoggaankii Ilaahay subxaanahu watacaala anigu ii idmaday. Waxaan rajaynayaa inaan insha allahu uu sii laba jabaarmo shaqadan ay sii socoto haddii aalin aana garab ka helo madaxweynaha iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Tartanka waa mid kan aad arkaysa galabta socdo, waxa weeyaan si weliba saan dharkan galabta aan geynay mooyaan wax kaloo hadda dheeri aan u hayn malahan, waayo ciyaaraha markay socdaan wax badan baa macnaha dadka la gudoonsan jiray, biladahaas jiri jiray, biladihii ma hayno. Waxaa la marka caqabada waa macnaha macmal baan ku wadnaa, macmalkii dhallinyaradan way ku kalsoon yihiinoo dad hadda wax sii raadinayba ma ahano, way ku kalsoon yihiin. Haddii alidmo kaas kan aan u tahay haynoon aan rabno inaan qabanno inaynu ogaadaan ururka kubadda cagta ee Jubbaland aan ka rabnaaba kaas ah in aan jasiiradaha haddaan nahay. Garoonka ugu weyne hadda wuxuu ku yaalaa Raskamboni, in Raskamboni aan ku martagelin anigoo gudoomiyaha ah iyo muxuu ahay gasiiradaha kalena in iskugu keena Raskamboni oo tartan wanaagsan oo la ogyahay inuu ka dhacaan rajaynayna haddii aladmo oo jasiiradaha kuwa. Najmuc Ismaa Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.